دل قلالان او موقال دولاد او عجيب اهله وا دل افريكانا او لغو مغا عابو نميبيا وا ادكو غان دون تان حقر دورا او كسابسان وا دل كدررسان حيبت بدوين تا اتلانتيك اي كوفرتا قارد افريكا وحونا حد لوداغا دلالك سود افريكا بوتسوانا يا انغولا دل كان وامل لح عميلا كلول او انت بدان قلالان سندكو ايدل وحونا دلكان انتي سبادان دعا تاك سريا وحانا هالكا اوغو ساري سالغو مغا عابا براند بوغ او اه بورتا اوغو دير دلكا سيدو كالوا دل لح عيد باعاد جوك ساري لح دلكان وحو عان كويا هاي دولكا سحراها اي كلول وحانا لغهلا سحراها كالهاري او اي لو داگان دلالكا بوتسوانا يسود افريكا لما ديگانكا اما سحراها نميبيا وحالغو تلماما سحراها اوغو قديم سان عالمكا وحانا لشيغا دولكا سحراها اي دلكان إن قلالان يهي وحكا بادن كنتنشن مليون أوسانو وحنا دولك سحراها اي دالكان انتا بادن دعا نانكا قلبهيدا حيبتا وحاجر تحيب لجيرهادو حيبتا قلفوفتا اما اسكيلتون كوست او اي كود انتين بدما حيال بادن كدي مركي وجهين عرياما عفن يدبايلا دارن وحانا يلامان تلواركا رادكي كاهري دوما بادن وبيادا اوغو مهمسان اي دالكان مرا ووبيادا كلاه أورنج أوكوفانغو فيش يو زنبيزي او اه وبيغا افراده او قدير افريكا وحونا مراد دلال دوره وانا وبيغا او قدير وبيادا كودا مادا بدوين تا انديا واديغا وبيغا فيش اي دالكان وحوليا اي كايون كالاباده او قوين عالمكا وحانا كوين او كليا قلانا كايون او مريكان كدعدا كايون وادول هوس او قدن او انتا بدن بيوهو ديح دور دوران دالكان وحا مامولهان لوقي بيها الى افري توان قبل وحانا عاسمودوه مغالدا فينتوك sidoo kale magaaladan waa midda ugu weyn dalka waxaana ku nool ilaa 300 kun oo ruux magaaladan waxay caan ku tahay ganacsiga maqaarka idaha gaar ahaan idaha loo yaqaan karku waa magaalo dhacda bartamaha dalka waxayna dadka dalkan ugu yeeraan magacyo badan sida i games iyo otomuise magaalooyinka kale ee dalkan ee caasimadda ku soo xiga waa rundu malvis bay iyo shakati dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka ugu nabdoon afrika balse dhaqaalahan wali waa mid sabool ah wuxuuna dhaqaalihiisu inta badan ku tiirsan yahay dhanka dhoofinta macdanta wuxuuna ka mid yahay 15 dal ee dheemanka ugu badan soo saara waxana lacagtiisa lagu magacaabaa Namibian dollar sidoo kale waxaa laga adeegsadaa dalkan lacagta South African rand oo ay la wadaagaan dalalka South Africa Lesotho iyo Eswatini ka hor xornimadana lacagtan oo kaliya ayaa Namibia laga adeegsan jiray 1487 saamiyihii iyo badmaraynkii Bartolomeu Dias oo Portugiis aha ayaa gaaray dhulkan balse Yurubiyaanka aad uma aysan daneenin dhulkan ilaa laga gaaray qarnigii 19aad waxayna u arkayeen dhul saxara ah oo saaran badweynta Atlantiga 1884 gumeystihii Jarmalka ayaa gaaray isaguna aad uma daneenin dhulkan balse ciidamo badan oo Jarmal ah ayaa dhulkan la keenay intii u dhaxeysay 1892 ilaa 1905 markaas oo ay dadka dalkan wadeen kacdoon ka dhanaha gumeystaha wuxuuna Jarmalku xasuuq u geystay labada dad ee la kala yiraahdo Herero iyo Nama 60,000 ama 80% oo dadka Herero la yiraahdo ayuu xasuuqay Jarmalka waana mahadho aan wali tirmin oo la xuso kadib markii Jarmalka lagu jabiyay dagaalkii koowaad ee dunida waxa dhulkan si dadban u la wareegay Ingiriiska asigoo hoos geeyay South Africa ururkii League of Nations oo ay dowlado badan ku mideysanayeen kana horeeyay ururka qaramada midoobay ayaa 1920-kii South Africa si rasmi ah u siiyay ruqsad ay ku xukunto dhulkan oo waqtigaas la oran jiray South West Africa jabhadii Swabo ayaa 1966-dii dhulkan ka bilowday dagaal guerrilla ah oo lagu raadinayo madaxbanaani 1968-dii golaha guud ee qaramada midoobay ayaa dalkan magaciisa Namibia dib ugu soo celiyay wuxuuna ka bedelay magaca South West Africa 1973-dii haddana qaramada midoobay ayaa ururka Swabo u aqoonsatay wakiilka kaliya ee sharciga ah ee mateli kara dadka Namibia haddaba cadaadisyo dhowr ah oo ay South Africa kala kulantay qaramada midoobay awgeed ugu dambeyn waxay 1988-dii ogolaatay inay Namibia madaxbanaanideeda siiso waxaana Namibia si rasmi ah u heshay madaxbanaanideeda 21-kii Maaj 1990-kii Namibia waa dal multicultural ah ama dal ay dhaqamo kala duwan ka jiraan waxaana ku nool ilaa 2 milyan oo ruux kooxaha qoomiyadeed ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Herero, Nama, Himba iyo Kavango ama San Bushman
Owambo oo ku nool wqooyiga dalkan waa kooxda qoomiyadeed ugu balaaran kala bar oo dadweynaha dalkan ah ayaana ku abtirsadaan dhulka dalkan waa mid ka labaad ee ugu cilada badan caalamka waxaana ka cilada badan oo kaliya dhulka Mongolia hadii aan si kala u dhignana Namibia waa dalka labaad ee ugu yar cufnaanta dadweyne badka dhuleed ee dalkan ay ka badan 800 km isku wareega hadii dadka dalkan loo qaybiyo 3 qof waxa ku soo aadaysa ilaa 1 km inta badan dadka dalkan waxay ku nool yihiin wqooyiga dalka halkaas oo inta badan u suurtagal ka yahay qeyraadka biyaha iyo ciidda ku wanaagsan in dalaga lagu beero guud ahaan dadka dalkaana in ka badan 80% ayaa haystaan diinta kristaanka luqado badan oo afrikaan ah oo ilaa 12 gaarayaan ayaa lagaga hadlaa dalkan sida luqada Oshiwambo oo ah midda ugu balaaran looguna fahmi og yahay dalkan luqada rasmiga ah ama officialka ee dalkan waa luqada ingiliishka laakiin waxaa xusid mudan in 3 meelood meel oo dadka dalkan ah inay ku hadli karaan luqada jarmarka waa saameyn uu kaga tagay dhulkan gumaystihii jarmarka oo dhulkan xukumayay 1884 ilaa 1915 dadka dalkan waa kuwa cuna cuntooyin kala duwan oo laga soo saaro dhanka xoolaha nool sida hilibka idaha iyo looda waxaana xusid mudan in dadka dalkan cunaan hilibka goronyada si guud waa dad aad u jecel cunidda hilibka waxay cunaan cuntooyin xiriir la leh cuntooyinka laga cuno koonfurta Afrika iyo Jarmalka waxaana ka mid ah cuntooyinka laga cuno dalkan Bokikos, Namibian Oysters, Cabana iyo cuntada qaran ee dalkan ee lagu magacaabo Pap dalkan wuxuu leeyahay goobo ay booqan karaan dadka taga waxaana ka mid ah goobahaas Ludritis and Squag Ampman halkaas oo laga daalacan karo taariikhda gumaysi ee uu dalkan soo maray caasimadda dalkan ayaa ka mid ah Efintok oo laga helo matxafyo badan oo laga ogaan karo suuyaalka dalkan dhanka kale goobta la yiraahdo Itosha waxay caan ku tahay durjoogta sidoo kale waxaa la booqan karaa dhulka ay cusbadu jiifto ee bacaadka gaduudan uu ku hareereysan yahay ee lagu magacaabo Sosus Valley